up. Alif lo khurrabe, alif lo srabe, alif la kude. Alif lo khurrabe, alif lo srabe, alif la kude. ايوه ما تنتهي مغعيق وا عبد الله غوره انغه وحان اهي سبيكر غارسا كاونتي اسمبليغا ايان كا اهي افيين اما غودوميه ما انت حمرين هاي وا مالين اد فرح وين اما فدغ اسغا اد بنا او فرحي ما دام انغه ان تخصوص كيغن او ياهي معلمو معلم انا انغه هل ما هاي وا دحي قرت ان اردي هلكن سو اخري كو جيران سكولكا وحنا اخرين جيري سكولكا سره او ام سلمى غالس لو دوه اخرين جيري قريب شن سنه راه كديب ايان ادي meelaha kale oo ka shaqeeyay haddana inaan ku soo noqdo Garis oo dadkayga u khidmeeyo waxay la tahay maartay sharaf iyo maartay ciise way la taaniga inaan dadku u khidmeeyo aan u shaqeeyo haddana ku soo noqdo buuga maadada ama maartay buugana uu leeyahay uu wato magaca uu sito buuga aad buu qiimo badan yahay aad waxaan maleynayaa waxaan u baahanahay inaan anagana ay nagu dhirageliyeen inaan qorno buuga wiilasha wanaagsan kus gabdhaha wanaagsan weel wanaagsan baa u baahan yiin soo gabdhaha day wanaagsadaan ay aday gabdhaha wanaag ma arti gabdhaha wanaagsan yihiin oo la waayo weel wanaagsan haddii cid waa gablan somaha soo waa inaan anagana aan ku dhira gelina oo qorna oo aan martay ku baraarujina waxa kale oo maanta aan idhira geliyay oo la qiroday meeshan aan joogno maanta ay gooraysa waan ma aan joogin dahfurki halkan ma aan joogin وان نسيب ملينا ماضو ما شاء الله ولكن آذن بره وزيركا الله ما أرتي وحو نيو دي هو يديس الله ما أرتي قارسيو أجر كي حسناتك أيضا ميزان كا ما أرتي آخر الله ما أرتي الله أقدره الله ما أرتي أزياديو وصدقة الجارية عندما نينين وحيابها ما حيكمي تاي لغود دادو ميلاها خير كما قولوا له أمو وحيابها هوي ووحي خيرا قليا هو يدي أبي من الله نيقا صحبالين هاي إنان هدان فرصة ده هلو أنا قلنا مانتا إنان أرنتن mid lagu daadaway on insha Allah an niyasanayo inaan sameeyo sadaqatul jariya noocani meel fadhigan ka fadhi fiican ma arkin ya markaskan ma sha Allah inta aan inta xaruun wax lagu barto ma arkin wali meeshan meel sidan u nidaamsan inta oo geeda ka baxday aan teenda loo baahneen ma garatay inta oo fan dadka geeda hoos fadho eeg waa yaani waa wax halka so marka aan walaalkeena aan u mahadceliyo waxa kale oo mahad mudan dadka maalshe maamulo maamulayaasha xaradan waa maxamed inaa shaqo fiican badaysiin dad baa jiraantii loo dhiibo wax lagu aamino maartay laba bari kadib aboor baa ku dhalanaya meeshii hadda meeshii xamar inahay halkan qof kasta uu fadhiisan karaa soo waa mid aydana mudan qofka dadka halka maamulo maamulayaasha ma sha Allah shaqo fiican badaysiin saaha lagu socdo xamaleen ay dumarka dadka amalay buugan wuxuu u baahan yahay in la turjumo because dhalinyarta gabdhaha weelasha badan af Soomaaliga waa xogow dhibaya ana waan akhri karaa alxamdulillaah waan akhri karaa Soomaaligana xamaleen ay inkastoo sujuuya arhay laakiin markaa xamar tagay xamar baan ka shaqeyn jiray inta wali aan noqonin speaker laba sano soo jooga xamar aan ka shaqeynay qadis waxba igu caawisay bal af Soomaaliga inkastoo aan gaar karin tayada marta Soomaaliga ay xagga ay marta looga hadlo quality ga aan gaari karin laakiin at least way iga caawisay soo buugta hadii la helayo waa in la turjumo gabdhaha aniga buugan aad buu ii dheerageliyay because waxaan ahay aaba afar gabar baan ahay soo gabar waan garanayaa meesha iga taagan tahay islaamkana quraanka wuxuu ka sheegaa of course halka maxaa lagu bartaa diinta maalayna waad garanaysaa Soomaan geeya qiimaha the role of woman in islam hooyo ama gabar doorkeeda diinta iyo islaamka meesha ka taagan tahay jannada la galiyay ya aqta hooyo hoosteeda Soomaan soo ka waran qiimaha hooyo joogto de hooyada naw saa u qiimo badan ka waran haday haysan tacliin soo dhibaato maaha because guriga wasiirka guriga iyo maamulka cida yawe waa hooyo haday hooyada ay tacliin lahayn haday hooyada ay maartay ay hooyo wanaagsan ahayn bo nasiib darro allahumma najina kusoo yeyo wanaagsan dil waayo di waa baba soo hooyada inay wanaagsan tahay hooyadana waxay gabadha waxay hooyo noqonaysa markii ay lagu soo tarbiyo Soomaan ayido gabarnimo soo gabadha markii ay jirto sida badan Soomaalida anagana waxaan ku baraarujinayaa Soomaalida anagana waxaan rabnaa caruurta ama gabdhaha ama wiilasha inaan tarbiyeyno markaa 15 sano gaaran 15 sano is too late yaa
وحاجة الله بار policing parenting police parenting سيد بدن عروت وحوا حلو شيء جا مرك حتى مرك هذا شان I'm sure psychology كات فيدس stage بجرا child development milestones كا so وحان ربا إن إدين شيء جا ما موين كا عروت التربية هذا هسوجين إلو قتل إلو قتل لا بقى دايو ما أنت إن ده خلاك هذا عنوك وحبرش ديسا واي بلاوته وهو أركو أديك أركو أيو كذا غنايا يا مر بعد تحبك على جسرين صدق يا طبعا هدو جارو أما الله يا طبعا على تين وكو يا طبعا yes ten from ten يا from ten طبعا سنو يا واحد كبدن عنوك هدو جارو وهو اسم بدأ يا ناو تين الجوي حق بو اسم بدأ يا أمر بو اسم بدأ يا ما قرتي قوي اسم بدأ يا because ووح ووح ما أرتي ليك أبو روي رجل مو اسم بدأ يا أما قبل ما اسم بدأ صاحي لها هي مايا معلي شيء يعني لكن مركب حلقة دي قصة لهم هاي هاد وقت دي the sponge mind وحاوي واسي صوف كوي وحاد كشف دي وقادنا صوف كاسكي حدانا هاي مانتا مرتي شرف كادي وشرفتين إنان محلق المادو وحان ليه هاي بوغ كاسكي لنك ايقا واكبان دي جنيا هاي it's officially launched thank you